dadweynaha kala duwan ee ku nool xaafadda Aden Salaabani magaalada Burco ayaa maanta isu soo bax ballaaran oo mudaharaad waxay ka sameeyeen gudaha xaafaddaasi. Ujeeddada mudaharaadkani ay dhigeen dadweynaha danyarta ee ku nool xaafadda Aden Salaabani magaalada Burco ayaa daaranayd xariga gudoomiyaha xaafaddaasi oo lagu xiray gudaha magaalada Burco. Dadweynahani oo la hadlay warfadyanada waxay dhaliilo xoogan dusha uga tuureen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoona ku eedeeyay xariga gudoomiyaha xaafaddaasi, waana kuwan iyagoo ka hadlay arrimahaasi iyo arrimo kale. Haddaanu nahay wax garadkii iyo culimadii xaafadda, haddii aanu nahay waxbaanu ka cabanaynaa. Xaafaddan waxaa la yidhaahdaa Aden Salaabaan waxay ka tirsan tahay Toog Dheerbe, ka tirsan tahay waxa weeyaan waxa ku nool dad waxa weeyaan dan yara ayaa ku nool. Markaa saddex arrimood ayaa ku wada dhacay: wada la'aan oo wadadii laga xidhay, iyo gudoomiyahoodii oo la xidhay, iyo dadkii samafalka u waday oo la yidhi ma tegi kartaan. Wax alaal wuxuu ku xidhan yahayna ma garanayno. Wuxuu yidhi diinkii halkaa laygu tashaday Ilaahay miyuu ka maqnaa? Waxaa la yidhi dabadeetana Ilaahay markuu Ilaahay tala saartay ayuu Ilaahay qolof ku daday. Habar dugaag baa ku soo kalahay, mid walba afka qallooday. Marka reer Aden Salaabaan waxaan leeyahay, haddaa Ilaahay tala saarataan waxa weeye ciddaydu ku soo duusha, waxa weeyaan afka qalloocanaya. Dabadeedna markii gudoomiyahayda la xannibay, meeshii innaha isku qabsatay, hay-addii noo timaadana waxay meesha talo gudoomiyaba ma laha, inna way naga cagalaabatay dhibaatada caynkaasi korka nooga haysa. Halkan waxaanu isugu soo baxnay saaka cabasho xaafadda ka jirta Maxamed Muraad oo xaafaddan kicin fara badan ku sameeyey. Markaa waxaanu doonaynaa dowladdu inay dhex gasho oo waxa jira ay eegto oo qiimeyso. Ninkan gudoomiyaha xaafadda wuxuu ka tirsanaa xusbiga wadani. Markii xusbiga wadani uu ka tirsanaa, gaar ahaanna waxay dowladdu u daba socotaa xusbiga wadani baad ka tirsanayd. Xusbiyadu way tirtamayeen, dadku xor bay ahaayeen, qof waliba xusbi allaaliyo xusbiga dowladu ka hadlayay. Madaxweynihii baa la shaqaynayo u yeedho la soo dhawaada. Haddana waxaa noo muuqata deecaga jugleyn maamuladii gobollada ay ku samaynayaan gudoomiyada degmada ay Burco xukunto. Waxaanu baaqaa u diranay gudoomiyaha ayaga qasabka lagaga dhigaya jujuubka xilka ku tiri aqal madow ee xaafaddiisii loo diiday ee ina Muraad haysto si degdega in wax nalooga qabtaan. Iyagu hadduu wadani noqdo iyo hadduu mid kale noqdo xor weeye waa kow. Annaga dowladdu nooma dooran. Marka hore annaga nooma dooran Mukhtaar Axmed Cali, annaga dowladdu nooma dooran. Annagaa dooranay wuuna haystay, wuuna maamulayay xaafaddeedu. Kamaanu caban xaafaddeedu waxba kama sheegin, waxna uma sheegan nin waxna gala waxna guda weeye. Ibaadna wax nagu cartama iyo wax nagu dagaalama iyo wax cuna qabatay nagu rida iyo wax cunaha nagu dhiga iyo wax na kala tafaraariqiya maanta umaanaada isagana kamaana filanin. Waxa weeye inankaas dee dusha iyada uu ku cayaaray cayaartaa naga daayay. Xaafadda Aden maamul baa odhanay hoggaani wanaagsan buu noo ahaa. Hoggaankayagii anagoo aanu samaysanay sharciga ahaa noo shaqaynayay diyaalna noo socday inuu wadani baa maaha dambi ee wax lagu xidhan la kale xaafaddan aanu dambi ka gelin cid kalena ka gelin ee laiska xidhan la yidhi beri baad wadani raacday. Wadani dee xusbi buu ahaa, kulmiyana xusbi buu, cidna xusbi buu, cid walba way raacday. Dadka xaafadda joogta shaqsi shaqsi baa loo raacay mid walba.